gudoomiye, waxaan la wadaagayaa qaraarkii golaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, golaha aqalka sare ee baarlamaanka Federaalka Soomaaliya, go'aan gole guddiga doorashada madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Muqdisho 4 May 2022. Golaha aqalka sare markuu arkay waajibaadka dastuuriga ah ee kaga aadan doorashada madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya si waafaqsan qodobka 17-aad xarafkiisa da iyo qodobka 98-aad ee dastuurka ku meelgaarka iyo qodobka 4-aad ee cutubka 3-aad ee xirhoosaad ku meelgaarka ee u gaarka doorashooyinka guddoonka labada aqal ee baarlamaanka iyo doorashada madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Markuu arkay soo jeedinta xubnaha golaha aqalka sare, wuxuu guddoonsaday qodobada soo socda. Qodobka 1-aad, magacaabidda guddiga doorashada madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Waxa uu magacaabayaa mudanayaasha iyo marwooyinka hoos ku qoran guddiga doorashada madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. 1-aad, Senator Cali Maxamuud Gacal, Koonfur Galbeed. Senator Professor Cabdi Ismaaciil Samatar, Somaliland. Senator Cabdiqani Geelle Maxamed, Puntland. Senator Farxaan Cali Maxamuud Galmudug. Senator Ibrahim Awgaab Cusmaan, Jubbaland. Iyo Senator Zamzam Cabdullaahi Axmed, Hirshabeelle. Wabillaahi tawfiiq.